أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسر واد ورك دورنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو ورر كي قدن بيه واد دورنا مي تلادا أخوض بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية ديارة ميليتيري أو كنتي عيدما أدو فاربادان أدنو التوبرن أو لغا كانت دالكاسي تركيغا أيا لغا سودجي مغالة مقدشي سلمركاسينا وحا أي قيبكي هين عيدما دا غرغر أو أي تبابرتي دالكاسي تركيغا حلي مورن أو كتاقيا عيدما دا تركيغا أي تبابرتين لو أدكس دي شعب عبرون تيسا إيو مدحدي هوري أي دالكا وحا ديارة نوع ميليتيري أي تركيغا ليدا هاي أي كسو دكتي غرون كديارة دا أدن عدي مغالة مقدشو waxaa diyaaradaasi ay keentay cudub ka tirsan ururka 15aad guutada ee gorkor ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan askartan ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed waxaana la leeyahay waa gunaanidkii gorkor ee halkaasii lagu soo afjaray dawladda Turkiga ayaa siisay tababar sare kuwaasi oo laba cisho ka hor magaalada isbaarta dalka Turkiga ku soo bandhigay askartani dawlad tuska wixii ay barteen oo aad u sareysay isla markaasina tababar caalami ah la siiyay wasiirka gaashaandhiga dalka abukaata Xasan Xuseen Haaji oo ciidanka soo dhaweeyay ayaa kula dardaarmay oo adeegida dalkooda iyo shacabka Soomaaliyeed isla markaasina wixii ay soo bartaan ee dalka ugu faa'iideeyaan xilli musharaxiinta mucaaradka ay waraaqad u gudbiyeen beesha caalamka isla markaasina ku dacweeyeen ay yiraahdeen ciidamadii Turkiga soo tababareen ayaa shacab lagu xabadeeyay musharaxiin lagu xabadeeyay xataa annagana soo weeraray isla markaasina dacwo ka gudbiya ayaa iminka la keenay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aad u tababaran si kastaba ha ahaatee lama oga beesha caalamka waxay ka dhihi doonto ciidamada Turkiga oo si heer sare loo tababaray in loo adeegsado danaha siyaasadda oo laga soo weeciyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab dhinaca kale booliiska Soomaaliya oo xiray 150 dhalinyaro ah arin yaab leh ka sameeyay magaalada Muqdisho ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay xiray ku dhawaad 150 dhalinyaro ah kuwaas oo laga qabqabtay degmada Kaaran ee gobolka Banaadir dhalinyaradani ay qabqabtay ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay laga qabay cabasho badan kadib markii ay bilaabeen weeraro inta ay u kala baxeen laba xaafadood dibkani ayaa waxa uu ka jiray xaafadda Jamhuuriya waxaana la sheegay in uu soo taagnaa muddo ku dhow lixdan cisho dhalinyarada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaran oo isku heysta garoon kubadda cagta ah ayaa u kala baxay laba koox waxayna bilaabeen in ay ku dagaalamaan weeraro ama tuuriyo oo loo adeegsanayo dhagaxa lagu soo xiray xariga ama waraf sidoo kale dhalinyarada ayaa isku adeegsaday mindiyo baangado iyo agab iyo kale dhalinyarada ayaa beegsanayay qofkii ka soo baxa xaafadba xaafadda kale mararka qaar waxay dhagaxeynayeen gaadiidka iyo guryaha taas oo keentay in ay cabasho muujiyaan dadka deegaanka ugu yaraan 8 qof oo ay ku jirto haweenay waayeel ahi ayaa ku dhaawacantay waxaana muraayadaha looga daadiyay gaadiid aan ka yareen 5 gaadiid sidoo kale gaadiid badan ayaa muraayadaha ka jabay dhalinyarada aan qayb ka ahayn weerarada ayaa loo dhibaateeyay xaafadda ay degan yihiin darteed qaar ka mid ah dadka deegaanka gaar ahaan odayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in ay cabasho gaarsiiyeen maamulka degmada iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ee saldhigga balse aan laga jawaabin cabashadooda warbaahinta Muqdisho oo warkaani baahaysay kadib ciidamada amniga ayaa howlgal sameeyeen waxaana dhalinyaradaasi lagu kala xirxiray saldhigyada degmooyinka Kaaran, Yaqshid, Shibis iyo Heliwa oo isku qaybta bari ahi 10 sano ka hor ayaa Muqdisho ugu dambeysay ciyaal weeraro waxayna arintani la yaab ku noqotay dadkii maqlay Muqdisho waxay dib ku qabtaa dagaalo dilal qaraxyo iyo dhac joogta ah hase yeeshee markii intaasi la arko arinta weerarada ayaa noqotay iqarso dhinaca kale maxay tahay digniinta ku socota shacabka Soomaaliyeed uu soo diray duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu faray bulshada caasimada in ay u dhagan nuglaadaan fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta ee wada maamulka gobolka Banaadir ee lagu hortagayo faafinta caabuqa 19 duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sidoo kale tilmaamay in ay ciqaab la kulmid doonaan ciddii fulin weysa awaamiirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee la xiriirta cudurka caabuqa 19 duqa caasimada ayaa ku hanjabay in uu ka qaadi doono tallaabo ciddii aan fulin amarada maamulka wixii ka dambeeya 15 bishan dadka ku sugan goobaha ganacsiga ayuu sheegay in looga baahan yahay in aysan waxba ka iibin cid aan wadan afxirka si looga hortago cudurka caabuqa 19 oo si weyn u faafaya laga bilaabo 15 bishan cid walba oo aan u hoggaansanin tallaabooyinka looga hortagayo cudurka caabuqa 19 ciqaab iyo ganaax ayuu mutaysan doonaa ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo si weyn ugu hanjabay shacabka Soomaaliyeed
فضلاً دب أدا وركيني هوري إي علن سيدة ميديا حق حساس يا مشرحين تمعارات كاو قرال آي كدال بادين سدح عارين أدري وزير دي بديد يوم مدحضة أرع عالمي إسلام مركاسين الدعوة كأه دولة فدرالك سوماليا قار أها فرماجها وقتيجي سدعي سيدو كلاوحي كباقين فرماج أو حيل ككوري جو رئيس الوزارة روبلي golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halis ku ah qaranimada Soomaaliya u diray qaar ka mid ah madaxda ururada caalamka ah iyo wasiirro arrimo dibadeed dhowr dal ah qoraalkani ayay 15ka musharax ee golaha u direen xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio wakiilada sare ee midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Joseph xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic وزير كارمه دبادة توركيغا مفلود قدوميها ميدوغا أفريكا فاليكس أنتوني حوغيا أوروكا إسكاشيغا دلالك إسلامكا دكتر يوسف بن أحمد إيو حوغيا قودي جامعة عربة أحمد أبول قولها ميدوغا مشرحين تايا قرال كوداكو شيغا إن حبنها أي أدرين أي دونيان إن أي قعنكا جيستان إن سيدك دك أهي لوفليو هنان دوروشا أو حقيجين أي دوروشا ينكا بارلمانكا إيو مدى مدحويني tan iyo markii uu dhamaaday muddo xileedkii xafiiska ee madaxweynihii hore ee farmaajo 7 Febraayo Soomaaliya ma lahayn dawlad sharci ah oo dastuurka ku dhisan ayaa lagu yiri qoraalka waxa ay sheegeen in dooda ku dhisan danta shakhsi ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska si joogo inta laga doorto cid beddesha ay tahay mid aan sax ahayn sababtoo ah isaga ayaa sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hanaanka doorashada ayaa lagu yiri qoraalka golaha midowga musharaxiinta waxay sheegeen inay tahay wax laga xumaaday in farmaajo iyo xulufadiisa maamulka ay wali diidan yihiin inay awoodda wareejiyaan isla markaasina saamilayda kala shaqeeyaan fududeynta doorasho xor iyo xalaal ahi sida qoraalka lagu yiri waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in farmaajo uusan si iskiis ahi talada u wareejin doonin isla markaasina uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hanaan doorasho oo dimuqraadi ahi waxay ku eedeeyeen farmaajo in ficiladiisa ay halis galinayaan xasiloonida Soomaaliya isla markaasina oo weli diidan yahay inuu si daacad ah ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya sida qoraalka lagu dhigay waxa kale oo ay sheegeen in xurriyadda hadalka caburin lagu hayo isla markaasina uu farmaajo diidan yahay dibadbax nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka iyada oo loo adeegsanayo ciidamada militariga midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalka loo diray ku wargeliyey in ciidamada ay maalgeliyeen ee Soomaaliya laga soo weeciyey dagaalka Al-Shabaab loona adeegsanayo caburinta dibadbaxayaasha nabdoon ee shacabka u badan ciidamada ay Xuseen waxa ka mid ahay gorgor harmacad oo Turkiga ay tababareen iyo waran oo ay tababareen Mareykanka qoraalka ayay ugu dambeyn golaha midowga musharaxiinta ku dalbadeen koow in farmaajo uu mas'uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashooyinka ku wareejiyo ra'iisul wasaare Roble laba inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada ee ku lugta lahaa weerarkii shacab si nabdoon u dibadbaxayay iyo hoggaamiyayaasha mucaaradka sidoo kale uuna ka joojiyay ciidamada inay siyaasadda lugta la soo galaan saddex inuu ballaariyo saaxadda siyaasadda sidaas daraaddeed kulamada dibadbaxayada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabdoon la qaban karo iyada oo wax xannibaad ahi aysan saarin dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale madaxtooyada Soomaaliya si degdeg ah uguma aysan jawaabin qoraalkani si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cabashadaasi u diray mas-uuliyiinta aan soo sheegnay isla markaasina waxa ay doonayaan in dalka laga badbaadiyo kali taliya farmaajo dhinaca kale dowladda oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 tirada 24 saac ee ugu dambeeyey laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka waa 1,122 laga helay 117 ruux banaadir waxaa laga helay 83 ruux Soomaaliland 32 ruux Jubbaland 2 ruux waxaa rag ah 73 waxaana dumar ah 44 qofood waxaa dhimatay 7 qofood banaadir 4 ayaa ku dhimatay Soomaaliland 3 ayaa ku dhimatay waxaa bogsatay 36 ruux tirada guud ee laga helay 8437 qofood waxaa bogsatay 4004 qofood waxaa dhimatay dalka guud ahaan 307 qofood ayuu si cagacagaynaya dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
علن سيدا ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دق دق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند.